codsigii madaxweyne biixi ayaa muujiyay cududda xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye maanta waxana ay si dhaga jalaxsan leh uga soo jawaabeen fariintii ay xalay mujaahidiintu hawada mariyeen oo ahayd mid miisaankeedu culus yahay hadaba muxuu ahaa nuxurka hadalkii xalay ee madaxweyne biixi iyo natiijada maanta ka soo baxday warbixinteennan ayaynu ku falanqaynaynaa maalinta labaad ee ololaha xisbiga kulmiye iyo wadcaraha uu ka dhigay gobollada iyo degmooyinka soomaaliland maanta waxaad kala dooranaysaan bar madow iyo mid cad aqoonsiga u codeeya si cadowga soomaaliland looga gacan sarreeyana u codeeya waa nuxurka habeennimadii xalay ahayd fariin lama filaan ahayd oo uu madaxweyne biixi hawada u mariyey taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo guud ahaanba shacabka soomaaliland madaxweynaha ayaa si qoto dheer muddo 18 minute ku siman uga warramay cadowga soomaaliland iyo halka uu maanta xigo horumarkiiyo tallaabooyinka ay qaadeen intii ay xilka hayeen iyo cidda maanta lagu aamini karo caalamka towxiidka tanina waxa ay ahayd fariin diblomaasiyadaysan oo ay mujaahidiintu si miisaaman uga soo fekereen waxaana ay dhalisay kacdoon shacab oo maanta ay taageerayaasha xisbiga kulmiye ee isbeddel diidka ah kalkii saddexaadna sii xijisanaya kursiga ku muujiyeen fagaarayaasha waaweyn ee degmooyinka iyo magaalooyinka soomaaliland murashaxa iyo murashax ku-xigeenka xisbiga kulmiye ayaa kaga qayb galay isu soo bax iyo awood muujinta magaalada booreme ee xarunta u ah gobolka awdal kaahin waxa kooto ugu xidhan gobollada bariga oo uu ka ololeynayay sidii loo gaadhayba ismuujinta haddaba maxay ka dhigan tahay ismuujinta maalintii labaad ee xisbiga kulmiye oo kalkiisii saddexaad xijisanaya kursiga ugu sarreeya soomaaliland maxaynuse ka ogaan karnaa arrinka la yaab kale ee uu madaxweyne biixi ku soo bandhigay magaalada booreme natiijada fariinta uu diray madaxweyne biixi ayaa subaxnimadii saakaba laga dareemay fagaarayaasha waaweyn ee soomaaliland halkaasi oo ay isugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan taageersan xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye shacabka ayaa xamaasadaysnaa waxaana ay ku dhawaaqayeen muusow soo noqo mar kale waxa ay ahayd shidaal oo waxa ay ahayd dhiirigelin oo waxa ay noqonaysaa tallaabo diblomaasiyadeed oo ay dheer yihiin mucaaradka fariinta tan la iska soo horraysiiyey habeennimadii xalay ee taageerayaasha xamaasadooda kor u qaaday keentayna xisbiga kulmiye inaanu hoos uga soo dhicin halkii uu maalintii hore gaadhsiiyey awooddiisa iyo cududda uu ku leeyahay soomaaliland madaxweyne biixi oo boorame kaga qayb galay isaga iyo murashax ku-xigeenkiisu ayaa waxa uu sheegay inay reer boorame gacantooda aanay isku ciirin oo maanta taladu ay ku jirto gacantooda ayna u codeeyaan urur siyaasadeedka hilaac oo soo saara waana markii ugu horraysaya la arko madaxweyne xisbigiisii aan cod u raadinayn ee urur siyaasadeed kale u ololeynaya iyadoo ay tanina muujinayso iskuwadka iyo saamiqaybsiga soomaaliland sida uu madaxweynaha haatan talada hayaa mar kalena doonaya daacadda uga yahay ee ugu dhiirigelinayo reer awdal inay la soo baxaan urur siyaasadeedka hilaac natiijada ka soo baxday codsigii madaxweyne biixi ayaa si walba oo ay ahaataba sii labanlaabtay cududda xisbiga guunka ah ee kulmiye oo mar kalena 2024 filaya inuu ku guulaysto kursiga waddanka ugu sarreeya